baahanahay xaqooda iyo xaqa. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgalayay gudaha Airport-ka lana shaqeynayay shirkadaha qandaraas qaatayaasha ah ee halkaasi ku shaqeeya ayaa waxa ay ka cabanayaan intan iyo markii uu bilowday caabuqa COVID-19 lagu wargeliyey in ay guryahooda joogaan aysan dib ugu soo noqon goobtooda shaqada inta uu ka dhammaanayo cudurka COVID-19. Shaqaalahan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka war heleen in shaqaalaha ajaanibta ah ay weli shaqaynayaan, iyagana uusan dhibaato shaqo la'aana uusan u keenin COVID-19. Waxa ay shaqaalahan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka codsadeen inay arrinkan wax ka qabato. Waa kuwan qaar ka mid a shaqaalaha cabashada qaba oo TV-ga Universal la hadlay. Koroonihii wuxuu yimaaday maarsadii lasoo dhaafayay ilaa in maarsadan waxaan taagannahay bannaanka, waxaanu ku taagannahay sabab daro. Dadkii koroonaha aan iskula jirnay waxay ahaayeen qoladii shisheeye, meesha aan iskula shaqayn jirnay annaga. Marka qoladii shisheeye waxaana leeyahay bil gudaheeda waan ila soo wacaa bannaanka aada. Bannaankii aan ku soo laabanay qoladan waxaa lagu kantiray gudaha. Qoladii gudaha lagu kantiray annaga waa nala wacay, haddana waa nala wacay. Waxaana leeyahay marka saddex bilood ah haddana nigula daray. Saddexdii bilood kadib kambanigii waa noo wacay, wuxuu leeyahay maalin kastoo dadaalan idin kugu jirnaa oo barnaamijkiina ku jirnaa. Xamaali xataa waxaa laga keenaa dibad. Xamaali ma u baahan yahay, aqoon ma u baahan yahay? Maya, aqoon uma baahna. Waxaa laga keenaa bannaanka. Waxaan u baahannahay xuquuqdeena inaan helno annagoo ah shaqaalihii meesha ka shaqeynaya. Waxaan u baahannahay xuquuqdeena in ay nala ogaato dowladda. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa sanad iyo laba bilood aan bannaanka taagannahay in xuquuqdeena ay noo raadiso, si xuquuqdeena aan u helno waddanka annagaa iskale, waddanka annagaa iskale, annagaana xaq ku leh shaqadiisa, annagaa xaq ku leh. Annagu Soomaaliya nahay, dadkaas shaqaysanayo meel walba laga keenayo, Afrikadan suko iyo Eeshi iyo meelahan laga keenayo, dowladahooda dadka la xisaabtamo oo dad micnaha oo gadaal marjac dambe iyo meel loo laabtala waaye oo dad looga cabsanaya leh. Annaguna waan leenahay dowladdeena sharafta badan waxaa ognahay waxyaaba badan inay qabato oo micnaha cariirigeeda iska badan yahay. Shaqaalaha inta ka shaqaynayana kulley dowladdu waa u diiwaan gashanayeen oo kambaniyaasha way la xisaabtami jirta, laakiin hadda xoogaa inay isku halaynayso nimankii saas waa isleedahay waa laga yaabaa, iyagana culeysyaa iska haysto. Dowladda sharafta leh marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo baxdo, ay ogaato ma ahan Airport-ka oo magaalada Muqdisho keliya ku yaala, ma ahan. Kambaniyaasha waxay ka shaqaysan jireen gobollada, airport-ooyinka gobollada ku wada yaallo kulliyay ka wada shaqaysan jireen shaqadooda, ilaa waxay isugu jirtay nadaafad ka bilaaw ilaa farsamayaqaan engineering all maanta laguma hayo. Xamaaligii xataa waxaa ka shaqaysanayo Afrikaan ka yimid bannaanka, nadaafad iyagaa ka shaqaysanayo, gabdho ka yimid bannaanka oo Eeshiya Afrika isugu jiro aan nadaafadda ka shaqaynayo. Annagii gabdhahayn iyo wiilashaynin aqoontii xooggii wixii dhammaay bannaanka ay la fadhiyaan. Shaqaalahan ayaa waxa ay sheegeen in baahida shaqadoodu ay jirto welina aan la wicin, waxa ayna intaas ku dareen in ilaa gobollada ay sidaan dhibaatada uga hayso Soomaalida. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.